calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furta wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada isniin qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah barnaamijka jimcaha afganbi mise awood tijaabin bay tahay cabsi xoogan oo soo wajahday shacabka ku dhaqan muqdisho kadib amni darro qaraxyo iyo dilal isdaba joog ah oo ka dhacay magaalada muqdisho waxaa taas u dheer banaanbaxa ay iclaamiyeen musharaxiinta mucaaradka inay qabanayaan afar cisho kadib oo jimcaha ku beegan tahay dibadbaxaasi ayaa ujeedkiisu yahay mid lagu doonayo in farmaajo fila soomaaliya looga soo saaro taas oo laga cabsi qabo isku dhacyo ciidan isla markaasina ilaa iminka dalabkii loo diray hay-adaha ammaanka aysan ka soo jawaabin musharaxiinta oo walwal xoogan ka qabo in haddii banaanbaxyadaasi soo baxaan loo adeegsado ciidamo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali cabdi wardheere calijeeb ku jira ayaa hadal u muuqda hanjabaad ku socoto mucaaradka soo saaray sheegayna in amniga caasimadda iyagu u xil saaran yihiin waxaysan ka warqabinna aanan la samayn karin ayuu yidhi isla markaasina taas oo u muuqata inuu si toos ugu hanjabayo midowga musharaxiinta mucaaradka tan iyo 8 Febraayo markii xilka uu ka dhacay madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo dalka ayaa jahwareer siyaasadeed galay iyadoo hore markii hore la isku fahmi waysanaa arrinta ku aadan hannaanka doorashada ee dalka ka dhacaysa sida muuqata fila soomaaliya ayaa u diyaar garowday ka hortagga mudaharaadka ay mucaaradka ku dhawaaqeen in jimcaha 19-ka bishaani ka dhaco fagaaraha daljirka daason ee magaalada muqdisho hase ahaatee hadalka ka soo yeeray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa u muuqda mid hanjabaad leh isla markaasina warar qaar ayaa sheegaya codsigii ay direen midowga musharaxiinta mucaaradka weli laga soo jawaabin taas oo ah in ay dalbadeen mudaharaad nabadgelyo ahay qaban doonaan taas oo ilaa iminka cabsi xoogan laga qabo mar haddii loo soo jawaabin in musharaxiinta mucaaradka iyo shacabka taageersan isku soo baxaan halkaasi rasaas la hubiyo isla markaasina dhaawacyo iyo dhimasho ay ka dhacaan taasina ay sababi doonto in gacanka hadalka uu sii ballaarto isla markaasina ciidamada midowga musharaxiinta mucaaradka halkaasi ayagana xabad bilaabaan dadka siyaasadda daraaseeya ayaa waxa ay leeyihiin haddii banaanbaxaasi la hor istaago ama loo soo jawaabi waayo warqaddii ay direen midowga musharaxiinta mucaaradka ee ahayd in ay banaanbax nabdoon qabsanaya halkaasi waxaa si cad u caddaanaysa in meeshaasi dagaal uu ka dhici karo si kastaba ha ahaatee lama oga ciidamada ay soo adeegsan doonaan fila soomaaliya kol haddii uu soo hanjabay guddoomiye ku-xigeenka amniga calijeeb ku jiray isla markaasina aana la ogeyn wixii dhici doona maalinta jimcaha ah dhinaca kale guddiga farsamada ee khilaafka doorashada oo baydhabo shir uga furmay iminka magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaa maanta gaaray guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga qaran waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed xubnaha guddiga oo ka kooban 14 xubnood ayaa ka kala socday dowladda soomaaliya dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxaana baydhabo uga furmay shir gogol xaar u ah shirka wadatashiga dowladda iyo dowlad goboleedyada si rasmi ahna u furmi doono berita sida warbixinta lagu sheegay kulankan ayaa xubnaha guddiga farsamada uga hadlayaan waxyaabihii keenay fashilkii ku yimid shirkii somareeb 4 isla markaasina uu rajaynayo in madaxda ay qaadan doonaan waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi wararkan helayno ayaa sheegaya in shirka ay si dhow ula socdaan xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya soomaaliya iyagoo dammaanad qaad ka noqon doona wixii lagu heshiiyo shirka wadatashiga dowladda federaalk dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa maanta qorshuhu ahaa inuu furmo hase yeeshee dib ugu dhacay sababo la xiriira in la sugo qodobada ka soo baxa shirka maanta ka furmay magaalada baydhabo oo hordhaca u ah shirka berita dhinaca kale mas-uul ka tirsan maamulka puntland oo iscasilay agaasimaha guuda wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka puntland faysal cabdullaahi warsame ayaa waxaa la sheegay inuu xilka iska casilay wararka la helaya ayaa sheegaya in shalay uu warqadda iscasilaadda u gudbiyey isla markaasina laga aqbalay waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan sababta keentay iscasilaaddiisa wararka ayaa sheegaya in sababaha uu isku casilay ay keentay wadashaqayn xumo soo kala dhex gashay isaga iyo madaxda kale ee wasaaradda maaliyadda puntland agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda puntland ee iscasilay faysal cabdullaahi warsame ayaa xilka agaasimaha waxaa loo magacaabay bishii julaay ee sanadkii 2019 horey ayaa xukuumadda puntland ee uu hogaamiyo saciid cabdullaahi dani waxaa isaga casilay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro agaasimayaal iyo taliyaal ciidan fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya kashifaad shirqoolkii ugu weynaa oo farmaajo loo dhigayo isla markaasina la doonayo in maxkamad lasoo saaro xilka oo iminka ku tashaanayana laga xayuubiyo
waxaa socda qorshe xasaanada looga xayuubinayo ex madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo sida bartiisa twitterka uu ku soo qoray xildhibaan cabdifitaax ismaaciil daahir oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya xasanadka xayuubinta farmaajo ayaa looga gol leeyahay in lagu soo oogo dacwad dembiye uu galay inta uu xilka hayay islamarkaasina sharciga dalka ku tuntay hase aatee dembiyadaasi idil ahaantoodba laysku soo ururinayo kadibna lagu maxkamadayn doono way adkaan doontaa arrintani maadaama xildhibaano badan iyo guddoonka golaha shacabka ay gaashaan iyo garab u yihiin madaxweynihii hore ee dhacaya farmaajo islamarkaasina gebi ahaantoodba laaluush oo dhuunta u geliyey musharaxiinta mucaaradka ayaa iclaamiyey dibadbax looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee dhacay farmaajo sida sharci darada ah ee ku jooga filla soomaaliya waxaana bannaanbaxaasi uu dhici doonaa 19-ka bishan oo ku beegan maalinta jimcaha ah islamarkaasina lama oga cidda is-hor istaagi doonto ama ciidanka loo soo adeegsan doono si kastaba ha ahaatee xildhibaankan ayaa sheegay in farmaajo lagu soo oogi doono dembiyo qaran uu ka galay dalka islamarkaasina lagu maxkamadayn doono xataa dalka dibaddiisa maxkamad loogu raadin doono si kastaba ha ahaatee maalinta jimcaha ayaana la ogeyn wixii dhici doona islamarkaasina musharaxiinta mucaaradka ay ka soo qaybgeli doonaan sida wararka qaar ay sheegayaan hase ahaatee bannaanbax xoogan ayaa halkaasi la filayaa dhinaca kale dib u dhac ku yimid shirkii uu iclaamiyey madaxweynihii xilkiisa dhammaaday ee farmaajo waxaa dib u dhac ku yimid shirkii wadatashiga ee uu dhowaan iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo kaas oo u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir shirkani oo la filayay inuu furmo maanta oo ay ku beegantaa 15-ka febraayo ayaa dib ugu dhacay waxaana qorshuhu u ahaa in laysugu tago magaalada garowe dib u dhacani ayaa waxaa sababay khilaafka ka dhashay halka lagu qabanayo shirkani kadib soo jeedintii jubbaland iyo puntland oo ku baaqay in muqdisho lagu dhigo dowladda federaalka ee soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin dib u dhaca ku yimid shirka oo qorshuhu ahaa in diiradda lagu saaro doorashooyinka dalka 2020-ka ra-iisul wasaaraha xilka sii haya maxamed xuseen rooble ayaa dhinaca kale shalay magacaabay guddiga farsamada ee ka kooban ilaa 14 xubnood oo ka kooban dowladda federaalka ahi soomaaliya dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo gobolka banaadir guddigani ayaa u gogol xaaraya qabsoomidda shirka wadatashiga golaha qaran waxaana beri ay shirku yeelan doonaan magaalada baydhabo iyaga oo ka arrinsanaya qabsoomidda shirka u dhexeeya dowladda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir si kastaba beesha caalamka ayaa horay uga digtay inuu dib u dhac ku yimaado shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday farmaajo kaas oo muhiimaddu ay tahay in xal midaysan looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan doorashooyinka dalka dhinaca kale taliska ciidanka xoogga dalka oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka al-shabaab taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed maxamed tahaliil biixi ayaa sheegay in xilligani al-shabaab dhibaatooyin kala duwan ku hayaan dadka soomaaliyeed isla markaasina ciidamada xoogga dalka looga baahan yahay in ay dalka ka saaraan al-shabaab taliyaha oo deegaano ka tirsan gobolka gedo kula hadlayay ciidamada ka tirsan guutada tobanaad ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay si deg deg ah u bilaabaan howlgallo ka dhan ah al-shabaab si ay uga saaraan meelaha ay weli ku sugan taliyahan ayaa ah taliyaha dhulka hase ahaatee wakhtigii u dambeeyey gobolka gedo ayuu ku sugnaa saraakiisha iyo ciidamada guutada tobanaad ayuu faray taliyaha inay al-shabaab ula dagaalamaan sida ay ula dagaalamaan oo kale isla markaasina heegan u galaan sida ay al-shabaab ula dagaalami lahaayeen waxa uu yidhi laga bilaabo saacaddan waa inaad heegan u gashaan sidii aad ula dagaalami laheedeen al-shabaab ma ahan kuwa dadka u naxaya ee u gowraca sida ay u gowracayaan shacabka soomaaliyeed ayuu yidhi taliye biixi hadalkan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka soomaaliya maxamed tahaliil biixi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli al-shabaab ay weeraro kala duwan ka fulinayaan magaalada muqdisho iyo gobollada dalka kadib awood xooggan ay yeelatay al-shabaab islamarkaasina meel allaale iyo meeshay rabaan ay weerar ku qaadaan calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.